waxaa jira waanwaan ay wadaan qaramada midoobay iyo dowladda federaalka naftigeeda oo ku saabsan xakinta hawsha ka socota ama dagaalka puntland iyo somalilan uga dhexeeya tukarad iyo ismaandhaafka ka dhex jira halkaasi. Maxay tahay shuruudaha aad hor dhigaysaan idinku arag? Horta ma jirto wax la yidhaahdo dowlad federaalka haddaadda wax qorsho nooga yimid oo wadahadali ma jiro. Dabcan UN-ku de waa shaqadoodii ninka diblomaasiga UN-ka shaqadiisa dalka ama noqoto wakiilka xogayaha guud qaramada midoobay SRSG-ga ha noqoto ama wadamada Soomaaliya danaya ha noqotee, iyagu waxay rabaan dalka inaan colaadii aysan ka abuurmin, waxay rabaan in nabadgeliyo wax walba ugu dhameeyo. De waa shaqadoodii weeye, laakiin annagu shaqa dhibta maanaan abuurin. Nimankan ayaa mar walbaaba shidadu ka imaanaysay oo la socotaa 2004 bay soo bilaabeen dalka inay kusoo duulaan oo ay soo durkaan iyagoo jooga oog iyo ka shishay. Ayay waxay yimaadeen ari cadeeye 2004, kabacdina 2007 waxay qabsadeen meesha la yidhaahdo Lascaanood, 2012 Gambare yimaadeen, 2018 waxay yimaadeen meesha la yidhaahdo Tukarag. Waad garan kartaa marka waxa weeye si methodical ah oo maaragtay isdaba socota oo rabo dalka in lagu qabsado oo dadkii lahaa laga riixo dee saxda ma arrintaasi. Marka waanwaan ma imaan karto inta dhul xoog lagu haysto lagu degan yahay, ma imaan karto. Sabab ku imaan kartaa inaad gurigaaga ku jira oo deedkii soo dhaafay oo qolkaagi ku jira inuu ku yiraahdo waanwaan baa anada xaadiyo, waanwaan baa wax lagu dhameynaya. De annagana naga suurtagal maaha, saxna maaha. Waxa keliya oo waanwaan ku imaan karta waxa weeye inay ka baxaan dhulka ay xoog ku qabsadeen, dhulka dad baa iskale, dad baa ilaahay ku abuuray. Ma fahamtay? Cid ka xoog qabsan karto oo ku haysan karto oo ku joogi kartaana ma ay jirto. Waa tahay waanwaan qaadan midna tiri ciidan marka sanadoodu dhammaystiran tahay, sidoo kale saraakiishoodu ay heegan yihiin ayaa ku sugan jiidda. Dibudhac badan ayaana jira, dad badan baa marka waxa ay kugu eedeynayaan in aad u dib dhiganayso waqti kororsi. Arrintaas maxaa ka leedahay? Arrintaas waa arrin ciidan way adeer. Qof suuqa jooga warkiisana ma taliyaal ciidan ba iyagu maxay go-aano kuley arrinta iyada. Waxaas waa propaganda ay wadaan dad fashilmay oo ama siyaasiyiin fashilmay ha noqoto ama dad iska mucaaradaho oo is leeyahay laftigooda waxba ka soo horjeedaan, waxa fashilinayaan ay ka soo horjeedaan difaaca dalka ayay dhib ku yihiin ayaa waxaas propagandada wada. Wax laga dalka difaaciisa wax laga dooni karo oo dan shaqsiyadeeda iyo dan qofeeda dee ma dhici karto, guulo laguma gaaro, wax saxana maaha. Marka warkaasi waxaa is leeyahay hadal meel waaye weeye mooyaane. Waxaasna anagu hadda ciidanku waa saasi waa saasi, anagu shaqa ma aha dad aanu sheegi karno.